ku soo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo, mahadsanid. Abaabulka banaanbax ay xoogaga wadaniyiinta farmaajo doonayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho oo uu amarkiisa bixiyo madaxweyne farmaajo ayaa lagu guuleysan laayay sida ay ogaatay shabakada Sirta Media. Banaanbaxan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ay dowladda aad u dhibsatay kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee loogu soo horjeeda xadgudubka ay dowladda ku samaysay xuquuqdii muwaadinka, isu socodka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyey inay madaxweynaha ku mucaaradayaan hab qabiil iyagoo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka ugu awoodda badan magaalada Muqdisho. Ilo wareejyo dhowr ah ayaa xaqiijiyay in xoogaga wadaniyiinta farmaajo ay ku adkaatay kicinta bulshada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo diiday inay ka qayb galaan banaanbax siyaasadeysan oo ka dhan ah madax hore dalka wax badan uga soo qabatay oo aan wax dhiba geysanin. Kadib markii kooxdan xoogaga wadaniyiinta farmaajo uu culays ka soo wajahay kicinta dadka, ayaa madaxtooyada ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir inuu gacan ka siiyo abaabulka iyo isu soo baxa bulshada gobolka Banaadir. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay in gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, uu ka diiday madaxtooyada in uu gacan ka geysto maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa u sheegay madaxtooyada in uusan dadka ku qasbeynin inay isku soo baxaan, waxaana uu sheegay inay ka haboon tahay qasbida bulshada in madaxda dadka toos ula hadasho, fariinteedana halkaas mariso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xoogaga wadaniyiinta farmaajo ay iminka isku dayayaan in dadka xerooyinka barakacyaasha ku jira lasoo saaro iyada oo loo ballanqaaday lacago. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne farmaajo ayaa maalmihii dhawaa awoodda ugu badan gelinayay dadka abaabulan warbaahinta social mediaha oo lacag ka qaata madaxtooyada, kuwaasi oo bilaabay aflagaada ka dhanaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya nin la dhashay madaxweyne farmaajo, kaasoo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Farmaajo, inuu iibsaday mid ka mid ah idaacadaha FM-ka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, idaacaddaas oo lagu magacaabay Sky FM. Idaacaddan ayaa lagu beddelay magaca oo loo bixiyey Sareeya FM iyadoo dhawaan la diiwaangeliyey. Idaacaddan lagu magacaabo Sareeya FM ayaa kusoo gashay mawjada 87.5 FM, waa isla mawjadii ay kusoo gali jirtay idaacaddii Sky oo horey bah wadaag la ahayd idaacadda Shabeelle. Waxaa la sheegayaa in idaacaddan loo iibiyey ololaha doorashada ee 2020-2021, waxaana lagu iibiyey hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa horaantii bishii Julaay sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu u iibiyey walaalkiisa Axmed Farmaajo idaacad laga fur magaalada Cabudwaaq, taasoo loogu magacdaray Farmaajo, sidoo kalena lagu iibiyey hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee gaaray xarunta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa dib ugu soo duulay magaalada Muqdisho kadib markii ay maxkamadda dhageysatay doodaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa kulan degdeg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexay muran dhanka xuduudda badda kadib markii Kenya codsi cusub u dirtay maxkamadda iyadoo doonaysa in dhageysiga kiiskan mar kale dib loo dhigo ilaa bishii September ee sanadda 2020. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda The Hague ayaa dhageystay dooda Kenya dib u dhigista dhageysiga kiiskan iyo diidmada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maxkamaddu u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in xitaa hal maalin dib loo dhigo kiiskan, mar kalena ay doonayaan in waqtigiisa lagu dhageysto. Qadar ayaa maxkamadda u sheegay in Kenya aysan daacadka ahayn cudur daarada ay la imaanaysa mar walba, aynu guud ahaan ku qanacsaneyn in maxkamadda ay dhageysato kiiskan. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhageysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey 9 September dib loo dhigay ilaa iyo 4 November ee soo socota. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ayaa kadib markii ay dhageysatay dooda labada dhinac u sheegtay inay dalalkooda ku laabtaan ayna maalmaha soo socda maxkamadda ku dhawaaqi doonto go'aanka ku aadan dhageysiga kiiskan mar kale in dib loo dhigo iyo in kale. Dhanka kale, guddiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa ee Kenya ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo Soomaalida Kenya u badan oo haysta baasaboorro dalal kale ay xilalkooda weyn doonaan. Mudaniyaasha ayaa waxaa ka mid ah Aadan Bare Ducaale, Yuusuf Xasan Cabdi, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo kuwo kale. Hay-adda sheegtay inay baaritaan ku haysa xildhibaanadan, isla markaana ay waayi doonaan xilalkooda haddii lagu soo cadeeyo in ay dalal kale dhalasho ka haystaan. Xildhibaanadan ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey isla markaana ay dhalasho ka haystaan dalal kale. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Bare Ducaale, ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintaa lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkooda ay Soomaali yihiin. Ducaale wuxuu sheegay in shirqool ay u dhigayaan dad uu ku tilmaamo kuwo iska dhigaya in ay shaqo hayaan, dadka kalena ku mashquulsan. Hadalkan Ducaale wuxuu imaanayaa
kadib markii guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya uu bilaabay baaritaan la xiriirta madaxda dowladda ee haysta dhalashada dalal kale, taas oo khilaafsan xeerka hoggaaminta iyo daacadnimada Kenya. Madaxa fulinta ee guddiga ayaa waxa uu sheegay in guddiga uu qaadi doono tallaabo sida xilka qaadis lagu sameeyo dadkaas haddii dambi lagu helo. Wararka ay shabakada Sirta Media ka helaysay ilo xog ogaal ah, isla markaana ay si fiican uga fiirsatay xaaladaha sida degdegta ah isu beddelaya ee magaalada Muqdisho, waxaa noo soo baxday inay Muqdisho khatar ugu jirto inuu dagaal ka dhaco sababahan dartood. Madaxweyne Farmaajo waxaa soo ifbaxay inuu hoosta ku watay qorshe qarsoon, maalin walbana uu baal ka soo saaray, waxaana daliil u ah sida uu ugu tuntay dastuurka dalka. Madaxweynaha ma aha qofka naxaya shacbiga masaakiinta ah ee Muqdisho iyo dhibaatooyinka ila daala dhacayaan, ee waxa uu u muuqdaa qof cadow ku ah shacbiga. Madaxweynaha waa been low aan mabda iyo iimaan toona lahayn ayaa ku soo baxaysa marka aad dib u dhagaysatid khudbadiisii golaha shacbiga maalmihii doorashada madaxweynaha. Muddo ayay magaalada Muqdisho kala xiran tahay oo ay leedahay khad kala qaybiya oo ay xitaa adag tahay in qofka wadada wadnaha galbeedka ka xiga ee xanuunsada aanu ka soo gudbi karin wadadaas. Waxaana halkaasi la dhigay askar aan xitaa lahayn dareen wadaniyadeed oo ahayd inay fahmaan xanuunka ay ummadda u geysanayaan, sida bani aadamnimo xumada ah ay ula dhaqmayaan masaakiinta ay ka soo jeedaan, inkastoo ay u muuqdaan kuwo gobollo fogfog laga keenay oo laga meeray islaamnimadii iyo soomaalinimadiiba. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo mas-uuliyiinta ka fakirka duwan iyo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheikh Axmed oo ah shaqsi marka ay hoggaamin dagaal timaado la ogyahay qofka uu yahay. Waxayna u muuqataa inuu rabay inuu madaxweyne Shariif gaaro heer uu dagaal iska celis ah ku dhawaaqo. Halkaas waxaa cid kasta uga soo baxday inuu Farmaajo uu raadinayo inay xabad bilaabato. Waxay dad badani isweydiiyeen habdhaqanka madaxweyne Farmaajo ma mid arsi qabiilba mise waa mid arsi shaqsiyadeed ku dhisan, waayo madaxweyne Shariif ayuu ahaa qofkii hoggaanka dalka hay markii xilka laga qaaday Farmaajo markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxaa laga soo wariyay inuu ka arsaday Shariif Xasan Sheikh Aadan. Xilligan waxa uu madaxweyne Farmaajo abuuray koox loo bixiyay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, kuwan oo u muuqday koox fidna iyo dagaal inay abuuraan loogu talagalay. Dad badan oo Muqdisho degan ayaa durbaba dareensan inay xoogagan wadaniyiinta ay rabaan inay banaanbax ka soo bilaabaan guriga madaxweyne Shariif Sheikh Axmed uu xamar ka degan yahay si isku dhac ugu bilowda halkaas. Haddaba waxaa muhiim ah in madaxweyne Farmaajo uu ka waantoobo inuu Soomaaliya mar kale geliyo dagaal sokeeye, isla markaana uu gacantiisa mar kale ku burburiyo qarankan sida dhibka ah lagu soo dhisay kadib markii Maxamed Siyaad Bare gacantiisa ku burburay. Tan oo dad badani ay qaadan karaan inay si xun u macneystaan oo ay yiraahdaan maxaa keenay in laba hogaamiye oo isku beel ka soo jeeda inay dalka burburkiisa sabab u noqdaan. Haddaba maxaa kale ah dadka xamar degan madaxdii hore ee dalka sida Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo beesha caalamka waxaa xil buuxa ka saaran yahay inuusan dalka dagaal ka dhicin ee si xeelad iyo xirfad ku jirto xukunka ugu wareejiya madaxweyne Farmaajo oo u muuqda qof calool xumo hayso oo weli ku nool xilligii dagaalada sokeeye ee qabaliga ah ama kii ka dambeeyey isaga loogu wareejiyey talada ra-iisul wasaaraha si dalka loo badbaadiyo. Dadka qaar ayaa ku doodaya una muuqata in ay sax yihiin in madaxweyne Farmaajo uu ku jira argudasho qabiil iyo mid shaqsiyadeed. Haddaba waa inaan fursadaasi loo ogolaan inay u fusho oo laga hortago intay goorigoor tahay, haddii kale waa lagu hungoobi doonaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.